maalmihii dambe waxaa jiray dadyow kala duwan oo dunida caalamka ka yimi, kuwa oo tahriibiyaala isla markaana ku xayiran xadka kala qaybiya dalalka Poland iyo Belarusia. Waxaana ka jirta dhibaatooyin aad u xooggan, waxaana booliiska iyo ciidamada kala duwan ee dalkaasi la dhigay xadka, iyadoona la joojiyey islamarkaana loo diiday inay dadkaasi soo tilaabaan. Dhibaatooyin kala duwan ayaa laga soo sheegayaa, waxaana suurtagal ah in ay ku jiraan dadyow Soomaaliyeed. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan uga ogaano, waxaa qadka Skype-ka dalka Poland si toos ugu jira Cilmi Cabdi oo ah gudoomiyaha jaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Poland, oo inoogu warrami doona sida ay halkaasi wax ugu jiraan. Cilmi, waxaan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Universal. Ugu horreyn, waxaad inooga warantaa dadka tahriibiyaasha ee muhaajiriinta ay ku xayiran xadka labada dal, Belarusia iyo Poland, maxay yihiin ilaa iyo iminka? Maxaase warbixin ood ka haysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsaned, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin Universal T V. Arrintan aan rabo inaan ka hadlo waa arrin aad iyo aad u muhiima ah, sababtoo ah sida aad la socotaan ama aad ka warqabtaan, hadda adduunka dhanna uu la socdo, xadkan waddanka Poland iyo Belarus waxaa ka jirta dhibaato aad iyo aad u fara badan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo weliba saameynna ku leh dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay usoo tahriibaan waddankan Poland, ayagoo soo maraya Belarus. Ilaa iyo haddeertaan shalay ugu dambeysay waxaa xadka ku xayirmay ugu yaraan 2,000 qofood. Labada kun oo qofood ma hubo inay Soomaali ku jiraan, laakiin waxaan u badinaa inay Soomaali ku jiraan, sababtoo ah dad badan ayaa hadda soo galay, dad macnaha soo galay ilaa iyo 40-50 qofood Soomaali soo galay. Waan maalin walba ma taqaanaa aan isku dayay inaan caawiyo oon u turjumaa, waxayna kala soo kulmeen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Dhibka jira wuxuu yahay dadka waxaa loogu soo sheekeeyaa ama maqaalisiinta ugu soo sheekeeyaan inay dadka Yurub geynayaan, lacag fara badan ka soo qaataan, waxay keenaan Belarus, waxay u keenaan ciidanka xuduudda Belarus loo keenaa. Ciidanka xuduudda Belarus waxay sameeyaan dadku waxay saar ka qaataan, telefoonada ka qaataan, lacagta ka qaataan, passport document wax la ka reebtaan, markaas yiraahdana Yurub waa taasi aada. Markay soo dhaafaan oo damcaan inay soo galaan waddankan Poland, waxaa hortaagan ciidanka xuduudda waddankan Poland. Intuna ma soo geli karaan, Belaruskana ma doonaan inay dib ugu noqdaan. Marka waxay ku xayiriyihiin intuu dhexaysa Poland iyo Belarus ku xayiriyihiin. Ilaa iyo haddeertaan dhimasho waxaa laga soo sheegay meesha ilaa 12 qofood ah ku dhintay. Alxamdulilah, Soomaali lama soo sheegay ku dhimata meesha, laakiin dadku waxay u dhintaan waa gaajo, biyo la'aan iyo qabow. Hadda oo cadaadis uu noqday -1, -2 sii maraya habeenkii ama subaxdii uu gaaraa. Dadka waxaa dilay qabow, roob, baahi iyo silcaa dilay. Waayahay Cabdi Cilmi, ma jiraan marka dad Soomaaliya oo baryihii dambe halkaasi tegay? Maxaase u sheegi lahayd bulshada Soomaalida ee qaar ka mid ah ku jira falalka la xiriira tahriibka ee doonaya in dhibaatooyinkaasi kuwa la mid ah ay galaan? Maxaase adinku ka qabataan kajaaliyad ahaan arrintaa la xiriirta? Anaga kajaaliyad ahaan waxa keliya oon qaban karno waxay tahay inaan dadka ku waanino ama ku wacyigelino, una sheego walaalaheyga Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, hadday damacsan yihiin inay soo aadaan waddankan Poland, inaysan soo aadin, fadlan warkayga si fiican loo dhegeysto, inaadan soo aadin waqtiga xaadirka ah xadkan Poland iyo Belarus u dhexeeyo, sababtoo ah khatar fara badan ayaa ka jirta. Waan ogahay Soomaalidu waa dhibaataysan yihiin, tahriib way jecel yihiin, waa jecelna tahriib, inaan nolol fiican ku noolaano waa ogonaa, laakiin waxaa xumaan ah ama nasiib darro ah in adoo nolol fiican raadinaya inaad dariiqan ku dhimato, oo ku dhimato micnahaasi oo micnaya mala yacni ah. Marka waxaan ugu digayaa weliba khaasatan u sheegaya dadkan mataqaanaa muqallisiinta ah oo ummadda masaakiinta soo waalaysa oo lacagta ka qaadanaysa, inaysan ummadda been u sheegin dhibaatadeeda leedahay. Aniga waxaa halkan i fadhiisiyey oo aan maantay usoo fadhiisa telefishinkan, waxaan rabaa inaan Soomaali cid alaalay cidda fariinteeda gaarto ay u sheegaan fadlan ha soo aadina waqtiga xaadirka ah xadkan Poland. Dadka waxaa qalda
laba qofood ama saddex qofood ilaahay u fududeeyey oo aaday amarka jarmalka tagay ayay yidhahdeen waa soo gudbana waa tagnay waa nasiib waa laba qofood saddex qofood waa laga yaabay inay baxaan laakiin waqtiga xaadirka waddankan Poland waxa kaamka ku xiran ugu yaraan ilaa 60 qofood oo Soomaali ah oo dhibaato kasoo maray dhowr 10 maalmood dhowr 20 maalmood kusoo jiray guurkaas kusoo rafaaday. Maxay u xiran yihiin dadkaasi cilmi Cabdi? Waxay ku xiran yihiin waxay xadkan Poland kusoo galeysay sharci darro ah. Marka qof waddankan Poland sharciga ka yaala wuxuu yahay qofkan wax kusoo galo sharci darro wuxuu galayaa marka ugu horeysa waxaa lagu xukumaya 3 bilood xariga sababta qofka waxa waaye waxa leeyahay waddanka wuxuu kusoo galo sharci darro qodob yaa loo soo sheegaa le qodob heeb qodob heel buu jibiyey marka waxaa lagu xukumaya 3 bilood xariga asoo rafaad dhowr 10 maalmood dhowr 20 maalmood duur soo jiray soo rafaaday ayaa haddana waxa mutaysanaya xabsi kale marka dib mayaa la soo celiyaa mise waxay helaan dib u dejin ilaa hadda waxaa lagu jiraa arrimahooda lagu jiraa dadka badankood waxay codsadeen qaxootinimo ka codsada waddankan Poland sababtoo ah mar haddii ayaga la qabtay oo ay xiran yihiin inkastoo qorshoodu ahaa inay sir iyo taas kale siyaasada si jarmalka meelahaas kale maadaama waddankan Poland lagu qabtay waxay ku qasban yihiin inay waddankan Poland qaxootinimo iska dhiibaan hadday diidaanna waxay tagaysaa in Soomaaliya dib loogu celiyo marka dadka badankood hadda waxay codsadeen qaxootinimo codsadeen waana ka warsugeynaa marka waxa lala yeelaa interview yeelanaya jawaabtadana waa sugaa insha allah positive negative waxa noqotaba ugu dambeyntii dadka ku xayiran belarusia iyo Poland xadka ay wadaagaan ma xaqiijisan in dad soomaaliyeed ay ku jiraan dalalka kale ise ee halkaasi ku xayiran maxay kala yihiin dadkooda waxa ugu badan ilaa hadda oo lasoo sheegay oo maalin walba idaacadaha laga sheegaa waxa ugu badan dadkan kurdida la yiraahdo ciraaqiyiinta siriyiinta iyo soomaali ilama soo xiriiraa sababta maba haysaam telefoonada dadku la xiriiraa lama haysaam sababta telefoonada waxa ka qaata iyo lacagtaba waxa ka qaata ciidanka xuduudda ee Belarus ka qaataan ama waxa ka qaata dadkan muqaalisiinta ka wada qaata fahamti marka cid ay la xiriiraan iyo meelaha dadka la xiriiraa lama haystaan xataa hadday dhibaataysan yihiin qaab aan ku caawin karna xataa ma naqaano sababta ah ma naqaano meesha joogaan iyo inay joogaan sidooda ma naqaano aad iyo aad buu maasayahay. Kaasi wuxuu ahaa Cilmi Cabdi oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Poland oo inagu waramayay dhibaatooyin laga soo sheegayo xadka ay wadaagaan dalalka Poland iyo Belarusia oo ay ku xayiran yihiin islamarkaana dhibaatooyin ay ku haystaan dad badan oo ilaa iminka aan la xaqiijin inay Soomaali ku jirto oo xadkaasi lagu xakameynayo si aysan Poland u gelin.